dawladda Puntland ayaa waxa ay degmada Saaxo ee gobolka Mudug ay ka hirgelisay golo deegaan iyo maamul dawli ah. Wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Degmada Saaxo ee gobolka Mudug ayaa yeelatay golo deegaan kadib markii saraakiil ka socday dawladda Puntland oo ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Mudug ay safar ugu gaareen igleelidda maamulkaasi. Doorasho dhacday kadib ayaa gudoomiyaha golaha deegaanka waxaa loo doortay Nuur Faarax Maxamed oo ku guuleystay codka golaha deegaanka oo ka kooban 17 xubnood. Waxaan mahad gaar ah ku jeedinayaa golaha deegaanka degmada Saaxo oo codkooda ugu siiyay si aqlabiyad leh. Waa mahadsantihiin. Anuguna waxaan ballan qaadayaa insha allahu tacaala sida ay doorateen inaan xilka iyo waajibka ballaaran uga soo baxo. Hadal wasalaam. Mawlid Daahir ayaa noqday gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Saaxo isagoo u mahad celiyay xubnihii codkooda siiyay. Waxaan uga mahad celinayaa codka aad siisan xildhibaanada codkii siiyay iyo doortay gudoomiye ku-xigeenka degmada Saaxo. Aniga waa Mawlid Daahir, waa ku mahadsan jiray codka, waana salaam iyo salaam aad ku tilmaantay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tige ayaa sheegay inay dhameystiri doonaan dhammaan xafiisyada maamulka cusub, waxaana uu guddoonsiiyey qalab ay ku deeqday hay'adda PDRC. Meesha inaad taariikh ku gashaan ayaa laydiin soo doortay, meesha inaad noqotaan maamulkii ugu horreeyey laguna xusuusto wanaag inaad noqotaan. Doorashadii qiimaha lahayd iyo maamul wanaagii aad soo bandhigteen waxaa laydinka rabaa inaad degmadan kaga miro dhalisaan. Intaa kadib haddaan wax yar koobo, halkan waxaan ugu wareejinaynaa maamulka cusub qalab xafiiseed ay ku guddoonsiisay hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC. Kombiyuutarkii iyo wixii ka dhimanaana waa igu soo daraysaa. Horey waxaan ugu ballanaynay guriga degmada in bulshadu ay dhisato, waa aynu dhagax dhignay, adna dhoobadaana dhagaxa ninkii dhuuntaa dhaxal kuma laha. Isku tashi baynu ku ballannay, waa dhisan yahay. Aniguna anoo ka wakiila wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ballan qaaday inaanu tarniigii iyo alwaaxii iyo sibirkii keenno. Saraakiishii ka socday dowladda Puntland inta ay ku sugnaayeen degmada Saaxo ayaa waxay xadhigga ka jareen ceelbiyood ay dhisteen qurba joogta deegaanka. Degmada Saaxo ayaa noqonaysa degmadii ugu dambeysay ee gobolka Mudug oo yeelata golo deegaan iyo maamulkii degmada. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.